وحي هاي المناسبة سيمو قليلا سوى قاسمي وعود دافر وهاي المؤسسة توفيق وحانا مسؤولين تلا هيدها الابور كيدا يكو شاقين ان لوغو تلقى لأي هرمونين تاوح برشادا يا اديقي ذاك لأي مهيم كوا برشادا سيدا دي ريقلين تا دان يرادا مسؤولين كاترسان بارما كي يقالها وزيرادا دولد قبالات كالمدوغ ما ملك الدقمدا علماء الدين بحدا وح برشادا يا برياشا يا اردادا كام عادا ومدا فرع ذاك المدوغ يا مرتي شرف كلا او الوسوع السومي فريتان كمؤسسدا ايا سيسي من وحي اسو لويان مؤسسدا خيريه وغورين مهد محمد عبدي او كميدا مسؤولين تا مؤسسدا خيريه توفيق ايا شرحي اهدافتا يا اوتشيت كالو عريي وحالا اساسي بشي لبي تمناس تقال كيدي كون افر بقول افرتي سدع دي هجريه او كوبي اغان سيديد بشي تطبات لبدا كون يا لبي تمن كيدي ما انت الدافر كيدي امتاقنا وحانا لوغو مغا عدر مساجد كتوفيق يدق مدع عابد واق وحانا اساسي داد اقون يهانا اي علومو اسكو جرو مؤسسة توفيق وهيئات محلية وكشقين دونتو وحبرة شدا يهر مرين تعرمها بلشدا منعها هيئات دولدات اما مدفع ايد الرادسة وحيو تقنان دون تاينا بحيسي اديقية وطيضو دا ادو سرريسو لنك وحبرة شدا يهر مرين مؤسسة توفيق وحي حرنتو دو كو اول دون تدولا ايرا مقالة دا عابد واق سدو كلا وحي كشقين دون تا وحفيسينا كفرون دون تا gobolka gedo iyo gobolka jubada hoose haduu ilaahay yiraado sababaha keenay muassasadan inaan furno waxa ka ku ah inaan ka qayb laga qayb qaato horumarinta waxbarashada iyo arrimaha bulshada madaxa waxbarashada maamulka degmada Cabdullaah Saciid Muuse Barre iyo gudoomiyaha degmada Cabdullaah Faar Cabdullaah Xasan Samadoon oo iyaguna goobjoog u ahaa dafurka munaasabadan ayaa si isku mid ah dhankooda u bogaadiyay marka runtii waxa markala bogaadinaya een fikirka iyo hal abuurka ee mashaaxiixda iyo aqoonyahanka degmada Cabdo ay la yimaadeen ayna keenan hay'adan waxbarasho oo runtii aan rajaynayna dowlad ay yiraado inaan iskaashan doono anaga wasaaradda waxbarashada ah runtii aan la shaqeyn doono markaa waxaan ku faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladan iyo furitaanka muassasada tawfiiq ee waxbarashada iyo horumarinta oo labaduba laba mowduuc oo aad iyo aad ama laba qan projectyo hadii la qaato waxbarashadana waa ballaaran tahay horumarintuna waa ballaaran tahay waan laba xujo oo dabar ka saarateen labaduba deegaanka nagu baahan yahay gabagabadii ayaa mas'uuliyiinta ka qayb gashay ee ka hadashay waxa kamid ahaa Cabdi Waahid Cilmi Umar Goonjeec oo kamid ahaa sanatarada baarlamaankii hore iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel waxaana ay sheegeen in ay aad uga mahadcelinayaan aqoonyahanka hindisay iyaga oo bulshadana uga baaqay in ay si dhaqso ah ay u taageeraan si markaasi ahdaafta iyo himilada ay hoon tahay muassadan ay uga hirgelisay deegaankan aqliga iyo garashada iyo ilmiga haliya sawiladina yaclamuna waladina la yaclamuna ilaahay yiri weeyo waxa uu ilaahay khaliifka bani aadamka oga dhigay kaan waxba baran iyo kii wax bartay teacherka waa ka shimayeen haduu doono jahil kaan baba qurux badan laakiin nuxurka qofka galay intuu banaanka ka helay oo cilmiga weey ilmaha waxbarta macadka geysta waxa ku faraxsanahay runtii in caawa halkan laga daafuro hay'adan qiimaha badan ee tawfiiq waxaan bulshada ugu baaqaynaa waxa weeye in cid kasta ay ka qayb qaadato waxbarashada diini iyo maadiba leh dana ma leh haween iyo rag ma kala leh kulli in laga qayb qaato waxaan runtii bogaadinaynaa cid kasta oo ka soo qaban qaabisay oo soo hal abuurtay oo runtii noo soo noo keenta hay'adatan annagana waxaan ku ballan qaadaynaa dadweynaha halkan ku dhaqan inaannu ka qayb galo aan ka dhiirigelino xagga dhaqaalaha xagga ku soo biirida iyo xagga muxuu ahaa ka qaybgalkaba dhammaan adinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Cabdikariin Axmed Burhaan Raadiyaha TV-ga Qaranka Cabdi Waahid.